xarunta warbaahinta City ee magaalada Jowhar ee ku yimaadeen kormeer indhe-indheen ah oo ay kula soconayeen howlaha mugga leh ee warbaahinta City u hayso guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Aan idin bayaanayaa waa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Ujeedka imaatinkoodana waa sidii aan ku sheegay bilowga warkaygan. Agaasimaha guud ee warbaahinta City ayaa mas-uuliyiintan uga xog warramaya xaaladda guud ee warbaahinta, waxaana uu soo tusay qaybaha kala duwan ee warbaahinta ay ka kooban tahay. Madaxa tababarada ururka SJS Hanad Cali Guuleed ayaa sheegay in dhammaan howlwadeennada warbaahinta City ay hayaan howlo muhiim ah, waxaana uu ku ammaanay dadaalka dheeraadka ah ee ay dheer yihiin warbaahinada kale, isagoona sheegay inay iskaashi dhinaca warbaahinta ah sameyn doonaan, waxaana uu ballanqaaday in garab istaag xooggan ay u muujin doonaan warbaahinta City. Runtii City Somali TV radio waxyaabaha ay ku horumarteen oo aan qiray waxaa ka mid ah sheekooyinka ay baahiyaan oo ka duwan kuwa kale ee caadiga ah ee siyaasadaha iyo qaraxyada iyo laakiin taas beddelkeeda waxay doorteen dhalinyarada inay ka sheekeeyaan sheekooyinka la falgalaya nolosha bulshada, sida inay soo tabiyaan warbixinaha hore aan loo tabin oo warbaahinada kale aysan ka sheekeyn. Runtii warbixinadaas oo in muddahan daawanayay ka helayay qaabka loo sameynayo sida ay u marayaan, runtii waxaan ku dhiirigelinayaa marka maamulka iyo shaqaalaha kale in halka hadda ay taagan tahay ay kasii dhaqaajiyaan. SJS ahaanna waxaan gacan ka geysan doonaa tababarida iyo wixii tala iyo tusaale ah ay nooga baahdaan shaqaalaha iyo xubnaha kale halkan ku sugan. Haddii ay ahaan lahayd SJS, haddii ahaan lahayd ka suxufi ahaan, runtii in iskaashi warbaahinada naftarka ay dhex maraan waa ka shaqeyn doonaa, oo sidii labada warbaahinada qaar isku dhexgali lahaayeen in wariyaalka socda idaacadaha gaarka loo leeyahay Muqdisho ay soo booqdaan magaalada Jowhar, kuwa Jowhar ay booqdaan kuwa Muqdisho ku yaalla, si la isku wadaarsado khibradaha iyo aragtooyinka la qabo. Xogeeyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalla Axmed Moomin ayaa dhankiisa sheegay inay xoojiyaan howlaha ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan howlwadeennada warbaahinta City, waxaana uu sheegay wareysiyo uu sameeyey kadib uu ogaaday in warbaahinta City howlaha baaxadda leh ay u hayso bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwa horumarsan, wuxuuna ku bogaadiyey inay sii wadaan. Waxaan kula dardaarmayaa wariyaasha meel kastoo ay joogaan, waxay kelihii ku kala dheereyn karaan kartida iyo dadaalka iyo aqoon. Mar kasta hadda aqoontaada kordhinaysid, dadaalna aad samaynaysid, hal abuurna ku daraysid sida hadda aad samaynaysaan, waxaa mar walba ku jiraysaa kaalinta koowaad ayaa ku jiraysaa. Markii aan magaalada Jowhar intaan joognay, dadka la sheekaysanay, hadday tahay dhinaca dowladda, hadday tahay bulshada caadiga ah, dadku waxay noo sheegeen warbaahinta City inay tahay warbaahinta koowaad ugu dhegeysiga badan magaalada la joogo. Taas waxay keentay dadku inay annagana tilmaamaan xitaa ayna dhahaan iyaga ugu badan waxa laga dhegeysto wararka habeenkii laga dhegeysto oo dadka reer Jowhar ay ka dhegeystaan. Taas markaa fiiriso inay dadku ku jeclaadaan oo ay ku dhegeystaan waxay ku timid shaqo, iskama imaanin hadiyad lagu siiyo oo guriga lagu keeno ma ah, waa shaqaa qabatay, waa dadaal samaysay oo aa ku soo baxday. Cumar guux, warbaahinta City, magaalada Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna u hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.